السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دواد ياشق ما بدن كلن تونا سنكون سر دواد برامج كأن كل وداعنا شيكوين كحساب بدن يكون بدع عقتها تن لها الله ورك أبديت كان سوق عدن دونا وحان عيوان كون قادنا ساك ورق ولا معلن تام استوجل أو سرس من لورد واقع حلو كإنجليز كن لور يجي توجل كل بيرا مقال اسقصد وقف كستو حودا يوا السلام يا سودا كل حودا آذان درينك وكع سيما دام اللي جدي تو برا حلو كإنجليز كوارين ونكسن وكل دواجي واحد بدن يمشي جا وحودا هاي وحودا شرف إيتا قبشة إنجليز ك أنا سكوت ديارنا وكل دواجي شق عدن نوب لابن دون تو إهمر ككو dena ka soo baxno israabka koobka adduunka oo world cup ka 2020 u soo baxno then ta masuujal kadib wuxuu dhaayay waxaan rabaa marka koobka soo baxno inaan ku guuleysano riyada ugu weyn aan qaban waxa ay tahay dabcan xidigta halka xabbe ingiriiska intu ugu dhagan inaan u labeey macnaha inaan koobka labaad adduunka u qaadan xabbe heestan 6-6 qaadeen waxda ma ingiriiska waa qaaday marka tuujal kulli muqaal yar oo fariin yar oo kooban oo 30 seconds aanas u soo duubay asoo garoonka wembley dhex jooga waxa ay fariin oo taagalaash ingiriiska soo jiitay raganimana uu ku muujiyay in waxa ingiriisku qabtay ay tahay koob inuu qaado hadafkiisa ورب إنه World Cup كلا بكون لاتي لا وقاد لكن مركه هرة جاك بوينت كوا لقتي لا سرب لقى صبحه توجل داو ديال قندراس كلا سي إنجليز كوا قبل لابنا جناء لا بكون لاتن شنو حفيز كلا وريجا مركه حيكا دكان تان نوفمبر كلا ماذا نيشنز ليج لا عيار دهنا تو بره حيرة نكارس لا لسي هو جامين دهنا باي جنورة 2025 مركو إنجليز كلا وريجا تام مستجر وحال سنة قندراس داو ديال كوا كان دهنا إلا جون لا بكون لباتن الله أما جولاي لا بكون لاتي لا مركو World Cup كنا ماذا مركه صديق تام بلاد كونتركت على سنة أما حال سنة إبر كونتركت tii qaadana adduu projectiga isku guuleysto ingiriiska uu sal dhigane waxa la siin doonaa long term project ee uu sii diyaariyay England ee world tartanka euro 2028 iyo tartamo kale marka tuujal nasiib uu aan leenahay shaqadana waa la wareegay asigana hooshiisa qabsan doona waana mid ka mid ah macallimiinta saaxiib guul ah aan cabsanin inkastoo difaac uu ciyaar la ku xalay aad ugu fiican markay noqoto dhanka tartamada kaabiska inta badan xul kaabli la ciyaaraa marka tuujal waxa la ma noqon doonaa ki ingiriiska saar la abaarta ku raagto waa su'aasha macallin kasto markii loo dhiibo liswediya noqonaysa macallimiinta جانب تونا قنا كيس الدحاد وأجنبي إيه ومودرن فوتبول كان قبته إنجليز كهرا وحاق قبته سيفن جورن إريكسون إن مدايا هاي فابي كابيلا كلاوريجي كدب معلمين إنجليز أسكون اللي بين وقدم بينتين هذا أجنبي كلا أولي بتان توجل أو جرمال إيه إنجليز كان سيفي عوي قانا أو جيرسي يقوله كلا دون جارسي لابكون لاتني كودن وقاد الجامنس ليج فيفا كلا بول كاب وقاد مرك توجل أركتي دين كديبت إن جاد إجرن ولا وريجي إن عكلا عوانا ذا كلا يكون بدع عكتنا سوق هذا كان الدعوة ديالو حاقيب كمانجستر يونايتد نيكس كلا آيونز جروب وحاو مودابو إنه كلي إلى عشان أما أوره الرادينا ميل كستو أو كستو كبحه وده فرجوسنا حال رالي أو سكن سال أمباس دورت بقى هانس مدرس دحد مليون ولا قدرت بجت كهاي وأكور قمنا شقالي فرح بدنا لو بقول يحوجا كم إن الرعدية ولا إسكت تقل هاي عن تدي لسكون يجري حتى إن الجوجي وأكور قمنا إيفري كستو أو كوحدة كبيح جري ولا يري حدنا أذق وحدة يدب عن حفلة ده بارتي كوحدة نكتان وح قرش لهم بحنا ملا جار هان كريسماس بارتي وكلا تو ضبيا قدم ركعت السنة سكشين لا تك ديسمبر وكلا مانجستر يونايتد وحيس من جرين ولي قد بحفلة كريسماس اللي جنجرين انتو اسكو امادان عيار تويدي وحاسي لما فسح مقالان انجليز كسوابت ويك اندي غاس اما ماني كاس وشين لاتنك ديسمبر كلية دبال دقان تيمك لحي لواتنك بوكسين ديغورا لغا عيارا ساكا ورقبنا مركا هل كاس مالين او لو دجوغ اسا تيم هو حال قرش بدانا كوبو حفل ده وليح حسابي ودا قرش كوا بدانتا ايضا هلا كنسلو ده كريسمس بارت دم مجر تو ده سير سير جملات كلف نينك او باون ودا غوري جيس حتاكو او با حيراشتو اسا او تالا ودا اما تيم اسكو امادة تناغ ادي الماغ دارت قرش كليب او وششد لكن انا وحو ده قرش دم بام بحناية oo christmas party aan ku bixinay ma jirto odagaan ma soo jeestay markaa waxa la leen christmas party ka dawtagay lacagtii ambassador-nimada diiday cuntadii la cun lahaa diiday shaqaalihii badankooda raacday marka wax u soo jeesto waxa mar dhawna xuddidana mushaaraadkan faraha badan ninkii qaadanay meesha kuma arkay ninkii shaqaysanaya jooga warkii fardan uu dhawaarun marba wuxuu dhaadi Ferguson raacday u dhay no one is safe oo qof safe ma jiro marka waa soo jeesta ninkan si jimlad kale fuu xuraa Manchester United inuu majaraha u laabo koox quman oo toosan oo meesha ka soo saaro bal idinkan ay commentiga ka dhiibtan in akala daawad yaa qadiida Mbembe kiiska kufsiga loo heysta aad isku soo dareysa laakiin wakiilada qaranada Mbembe waxay dhahayaan wax dacwada oo na soo gaartay ma jirto sidoo kale waxay dhahayaan warbaahinta Swedishka warka ee karkarinayaan aadanka wuxuu nahay waxayna qayb ka yihiin ka dhawaajeen meediyaha Mbembe inay wasaqayaan rabaan magaciisa sidaa darteed waxay sheegeen kambaniga ama agentiska Mbembe u shaqeeyaan intii laaba sharci ka qaadi doona qof kasta oo magac yaan kan xaq xaqto ama ku xadgudbo warkan wuxuu ku soo beegmay la xilli wili kiiskii Sweden la wadwado ku aadan Mbembe jimcadii dhaweyd ama toddobaad ka hor markuu gudaha Sweden tagay gabar uu kufsaday iyo gabadhii saldhigay u dacwootay sheekadaas ilaa hadda waxaa qoraya jiray aadada Swedishka laakiin waxay leeyeen qaraanada Mbembe wax oo rape complaint ama cabasho ku aadan Mbembe hashtag laga yeeyay kufsi uu geystay iyo oo dhinaca legalkana soo gaaray male saa darteed markii ciyaarankan waxaa la wuxuu aad ugu mashquulsay arrimahan sumcadiis in la dilaal rabaa laakiin hadda waxay sheegeen wakiilada ama qaraanada ninkan la shaqeeya inay counter attack sameeyaan doona cid kasto Mbembe ku xad
waxaad gudubto ee maxkamad la tiksan doona marka la way in been baa la karkariyo sida hadda muuqato nasiib waxaan leenahay waana arki doona wixii ka soo baxo marka aan ku laabano macallinkii ah Thomas Tuchel ayaa BBC waxay ka soo bandhigeen snapshot yar oo kooban oo ku aadanay sida uu dabcan Ingiriiska gool u gaarsiin karo iyo waxa uu qaban karo ciyaartoy badan waxa taa soo dhaweeyay marka la fiirsho live reporting Tuchel jiro waxaan soo qaadan karnaa kale marka la fiirsho dhinaca waxa la goolihiisa macallinkan wuxuu ka mid yahay macallimiinta hadii la fiirsho macallimiinta hore Ingiriiska oo gaamiyan boqolkiiba waxa la lixdan iyo xogaa ka badan guushiisa Thomas Tuchel ay gaaraysa kulamada uu soo leeliyay marka la fiirsho heerarka naadi 500 kulan iyo ka badan leeliyay boqolkiiba 18 ilaa 60 boqolkiiba waxa la guushiisa ay gaaraysa waxa intaas u dheer inuu koob u qaaday Paris Saint-Germain oo kale to Dortmund oo kale xitaa koob u qaaday iyo kooxii uu soo qabtay Bayern Munich xitaa muddo kooban uu la joogay Bundesliga hal mar ku dhex toortay waxa la daawada marka la fiirsho macallinkan iyo Jarmalkaas sidoo kale tan waxa la strong mentality gale waxa laga rabaa shaqadiisa inuu u guto sida uu adag media iska dhiciyeen warbaahinta Ingiriiska hadii Tuchel uu rabo inuu guuleysto waa inuu media iska dhiciyo hadduu media iska dhiciin waxa leeyahay falab weyn noqon doona in media hadan iska dhicin karno uu yahay inta badanbo si strong iyo adag u hadlaa waxa la leeyahay daawada marka la fiirsho xogta saxda sida uu diiwaan gashan Thomas Tuchel 578 kulan oo asagoo macallin wax leeliyay kontan zed boqolkiiba guuliis ayay gaareen laakiin xilligii Paris Saint-Germain uu joogay bandhig fiicnaay markaas oo daawadayaal uu helay 74.8 boqolkiiba ama 75 boqolkiiba guulo uu gaaray wuxuu noqonayaa sidoo kale Thomas Tuchel macallinka 16-aad ee kala duwanaa si toos oo rasmi ah Ingiriiska lagu dhiibo ama ajnabiga saddexaad ee xulka Ingiriiska qabta marka Tuchel nasiib aan leenahay Tuchel bii amalno sinay meel ka sadaa fiisiba Thomas Tuchel ku qoran marka waa ka gudbina saaxiibyal inaa kale waxaan soo qaadan karnaa marka la fiiriyo agaasimaha Chelsea oo kale tan kale uu magaca Paul Winstley wuxuu leeyahay Cole Palmer waxaan hubaa inuu ku guuleysto kale banoonada oraha maalin maalmaha kamid ah taas wuxuu dhahay aniga shaki iga ma jirto cidna yeesan shaki ka galin wuxuu dhahay shakhsi aad banaanka ugu dhacay sida uu ciyaaray gudaha garoonka bandhigga uu sameeyay tababarka iska bedday saa darteed wuxuu dhahay marka agaasime Paul Winstley wuxuu qabaa in Cole Palmer maalin maalmaha kamid uu qaadan doono laabka adduunka wanaagsan ama banoonada oraha uu qaadan doono in akal ninkii Messi aad saddexleey markuu toorto kadib warbaahinta siyaabo kala duwan la hadlay waxa soo koobay Fabrizio Romano Messi markii hore wuxuu ka hadlay wiilka dhalinyarada Nico Bass oo Madrid u ciyaara oo Janis la sii kulankiisa kuwaad ciyaare wuxuu dhahay maskaxiyan bandhigis aad u wanaagsan yahay waxaan hubaa inuu ka dhawaad wax weyn Argentina inuu kusoo kordhin karo Nico wuxuu dhahay ciyaarahan tayo wanaagsan leh ciyaarta akhrin karo sidoo kale tan wuxuu dhahay sida wuxuu la mid yahay Fabrizio sidoo kale tan wuxuu dhahay waastaa macallin visionkiis aad u sareen uu maamulaa wuxuu dhahay in Fabrizio tababar u yahay waxa ka halaabay male wiilka Madrid askale ama uu kaga maqan yahay wuxuu amaa kula joogaa Como wuxuu dhahay marka Fabrizio waa saaxiibkayga wiilkaana si fiican u caawiye qarankan hadii in la wac wuxuu dhahay wuu istaahilaan Messi sidoo kale mar uu ka hadlay mustaqbalkiisa waxa la weydiiyey goorma ciyaaraha ka fariisaneysa wuxuu dhahay ma jirta taariikh gaar aan qabsaday ama deadline aan qabsado ku aadan mustaqbalkayga just waxaan rabaa kubad inaan ku raaxaysto ka dhawaajiyo sidoo kale tan wuxuu dhahay markii aan dareemay jawi fiican Argentina waa u ciyaaraa dadka Argentina waa jeclahay halkaan wuxuu dhahay aadan u jeclahay kulan badan inuu ku ciyaaro marka Messi ilaa hadda ma qabsano li xilli gooni aan ciyaaraha ka fariisan karo sidoo kale Messi wuxuu dhahay waxa ugu farxadda badan haysto xitoo kubad inaan ku raaxaysto mar allaal wuxuu dhahay markii aan dareemay inay kubadan si wadi karno wasi wadi kara inkastoo xulada daayada hore u badatay haddana wuxuu dhahay ma jirto dhahay xilli aan dareemay inaan banooniga ku caajiso xulada as long as aan jawi fiican ku jiro kubadda waa si ciyaaradana leeyo ka dhawaaje marka kale Messi oo banooniga ka fariistay laga ma sugaayo inta Ronaldo ka fariisana asigana waa joogi doonaa in akala beeshka markii aan fiirino Fabrizio Romano waxyaaba kale ku daabacan waxa qayb ka Mas'ud Ozil oo barnaamijka qayb qaadanay arimo su'aal lagu weydiinay warbaahinta waa iska dhib badan yihiin waxay dhahayaan dabcan Messi iyo Ronaldo ayaa dooranaysa ama yaa go'd ee amal Ozil maba ka walna wuxuu dhahay ard goolar labadaba wuxuu dhahay ma dooranay amal ard goolar aan doorana taasoo keentay marka Turkish media si weyn ninkan inay ugu sacabtumaan oo ay soo dhaweeyaan dabinkii loo dhigay ninkan waa ka baxsaday waliba si gaar ah Ozil marar badan wuxuu dhahay Messi iyo Ronaldo ninkan Ronaldo taageeraa oo ay soo wada ciyaareen laakiin hadda arinkaas in la galsho waa diidanaa waa ka booti wuxuu dhahay ard goolar aan wataa wada Messi markii la dhahay CR7 ayaa kulan ina akala daawada waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ku aadan ee company FSG group ee Liverpool iskale waa Fenway Sports group ee Benin warar ku aadan in kooxdan iska iibinayaan inkastoo waxa leey company lacag fiican ka sameeyaan dhanka markay jooga Major Soccer League hadan Liverpool ahaan waxa leey dabcan culays dhaqaale haysto waxaan la soo daabacay warar ku aadan inuu iska iibin doono ninka lagu magacaabo John W Henry oo kooxda Liverpool iibsaday sanadii 2010 waxa leey dhanka markay loo fiiriyo ciyaaraha kale ee Mareykanka NFL ki PGA Tour ka golf ki lacag far badan uu ka sameeyaa laakiin waxa la banooni way ku aragtay lacag badan uu ka sameeyay asiga markasta investment Liverpool ku sameeyay marka waxa soo baxday warar ku aadanay in ninkan Liverpool iska iibinayo laakiin gabi ahaan wuu beeniyay FSG group marka la fiiriyo lacagaha ee standard worth aan waxa lagu qiimeeyaa 6 bilyan oo lacagta bank inay tahay saasay tan Liverpool lacagtan ka muuqato ninkan inta badan lacag ma gali Liverpool agaas meel waxa joogan waxa isku celceliyaan marka gabi ahaan buu beeniyay warar ku aadan kambaniga Liverpool inay gadi doonaan
dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qayb ka ah Manchester United ciyaaraan kale ugu magacaaba Antony way fasaxayaan waxayna ku rabaan 40 milyan oo pound boqolkiiba konton lacagtan waxay koostaa 2 sano kor ama 3 sano kor lacagtii Ten Hag uu ku soo qaaday ciyaaraanka markii Ajax uu joogay Starkan tirdanaas waxa la leeyahay 86 milyan oo pound United ugu fadhiya waa mid ka mid ah taariikhda ku u qaadisanay soo iibsadaan laakiin waxa la leeyahay wuxuu noqon noqday worst England Paris ama taariikhda ku la soo gatay ee ugu xun qayb ka yeesay dartii waxa la leeyahay 48 jirkan Janaayo Manchester United oo sanay u iibin rabaa sida Daily Mail ee daabacayso qorshaha kuwaad wuxuu yahay in la iibiyo 40 milyan pound lagu gado hadii la wayn amaah lagu fasixi doona si culays kaga dulqaada kooxda ee ciyaariyankan daawadayaal waxa la xilligi Ajax u joogay waxa ciyaareen banaankiisa ku dhacay 82 kulan Ajax u ciyaare wuxuu shabakh gaarsiiyay 42 gool 22 caawin ugu sameeyay waa waxyaabihii Manchester United waalay laakiin tan iyo markuu United imaado waxa la leeyahay daawadayaal wax gooni uu hadda u sameeyay male Premier League saddexdiisa kulan ee ugu horeeyay soo ficnaa markii kulamada kuwaad u ciyaareen saddex gool oo shabakh gaarsiiyay kadib laakiin sidoo hore isii u dhawmaa bandhigiisa mar ka dambe hoos u sii dhacay dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka Atlantica nolosha ciyaartoyda Kyle Walker waxa leeyahay problem labada ku furmaayay hadda korna problem uu haysto oo family uu iska xaliyay laakiin markaana xaaskiisa gabadha lagu magacaabo Ania waxay go'aan ku gaartay inay maxkamadda ka dacweyso si ay u kala tagaan file dhanka furriinka ayaa maxkamadda geysay waxayna ka rabtaa lacag gaaraysa 27 milyan oo pound Walkerna problem ay ku tahay maadaama lacagtaas haatan uu saheli karin kani waa 31 jir kooxda Man City xulka Ingiriiska ku ciyaaro hadda kor gabadha lamaantiisa Ania waxay isugu dhaceen in la ogaaday ama ay ku soo baxday shaki ku aadanaha weyn ee kale inuu xiriir la yeeshay laakiin hadda waxa la leeyahay arrinkaas uu iska xaliyay mar labaad oo kiiskan soo laabtay difaacan waxa noloshiis culays badan ku leeyahay marba hadii maxkamad isla aaday oo 27 milyan pound laga rabo problem badan ay ku tahay sida hadda la soo daabacay Kyle Walkerna Man City wuxuu ka tirsan yahay tan iyo sanadii 2017 markaas ay ka soo qaateen kooxda Spurs waxayna ku soo gateen lacag gaaraysa 20 milyan oo pound asigoo kooxdiisa guulo far badan la gaaray marka culays badan ay ku tahay sida hadda muuqata arrinkan dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa daawadayaal ciwaanada kubadda cagta qaybka ee Barcelona weeraryahanka Robert Lewandowski juga soo gaartay kulankii ugu dambeeyay ee Polish wuxuu ciyaar laakiin hadda waxa la sheegay ciyaarankan uu ciyaari karaa week endiga sidoo kale tan kulankii Polishkii Croatia dhaxmar wuxuu ku soo ilaastay 3 jir ciyaarankan qayb uu ka ahay haddana wuxuu shaaca ka qaaday tobaraha Poland Michael in daawaca gaar ninkan uu iska yimid wax yar oo jug ah dhibaato badan aysan ku ahayn dibna ugu laabtay kooxda Barcelona asagoo caafimaad qaba marka macna Felix way ka fuqday Lamine Yamal ku soo dhaacmay saaka warqabna qaramada haddana waxa leeyahay Barcelona Lewandowski oo daawacan ku soo laabtay laakiin waa jug yar oo aan wax weyn ahayn sidoo kale ciwaanada kale Barcelona qosayaan waxa qaybka kooxdan hadii ay heli waayeen kale ugu magacaabo Haaland oo Erling Haaland oo main man ka baad goob ugu jiraan waxay kooxdan qorsheynaysaa xagaaga dambe inay soo qaataan Darwin Nunes oo weerar kaga ciyaara kooxda Liverpool ama Alexander Isak oo asigana kooxda Newcastle weerar kaga ciyaaro labadan ciyaartoy ee balan B ee kooxda Barcelona inkastoo balankood uu yahay Haaland gacantina ku soo dhigan xagaaga dambe hadii ay suurigeli waa sawan ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa sawirkan baraha bulshada qabsa warbaahinta Talyaaniga ee soo daabacayeen in ugu dambeyntii Roberto Baggio iyo Guardiola dib u midoobeen waa laba saaxiibo oo dhankaasi laga warqabay dabcan markay joogeen kooxda Brescia shidan jireen bilowgii qarnigan haddana magaalada Brescia wada tagen markii qaramada lagu maqnaayo Guardiola gudaha Talyaaniga booqday saaxiibkiisa Roberto Baggio waqti soo wada qaateen waana dabcan laba saaxiibo ah sawirkan waxaa ku weeliyay ujeedin Luca Toni oo asigana dabcan ugu dambeyntii saaxiibada waxaan ku midoobnay hal maqaayad dhankaasi Brescia wada joogen Luca Toni waa World Cup winner 2006 ku guuleystay horena Brescia uu soo ciyaaray saaka warqabna Guardiola iyo Baggio xilligii Brescia wada joogen 2003-2004 kooxda Brescia waxay ka dhigan naadi awood badan oo dabcan Serie A tan laga cabsan jiray aqyaare barnaamijkan intaas uu nooga egyahay xasuusin hadii aad tahay saaxiib nagu cusub dinaalkan subscribe ino saar waa ino kulan dambe hadduu Alla idmo assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh